xubnaha golaha deegaanka degmada berbera oo maanta yeeshay kalfadhigoodii toddobaad ayaa waxa gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin waxaana ka soo qayb galay badiba xubnaha golaha deegaanka kalfadhigana ayaa waxa lagaga doodayay shan qodob oo ka mid yahay codsi uu soo qortay xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Maaf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka oo hore ganaax anshax marina loogu fuliyay isaga iyo Cabdirashiid Maxamed Haaji Yuusuf waxaan halkaasii ugu horeyn shantaasi qodob ee kalfadhigaasi lagaga doodi doono ka sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera fadhigiisii koobaad insha Allahu ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa sida xeer ku dhigayo in kalfadhi walba waqtigii uu ku habboonaa ay ilaaliyaan mudanayaasha golaha deegaanku inagoo tixraacayna ama ku shaqeyna walba xeerarka u yaala qarankan jabhadda Soomaaliland. Ugu horreyn maanta qodobada halkan noo yaala kalfadhigeennan aynu kaga hadli doono qodobka koowaad waa mudane golaha deegaanka ah oo codsi aada u qurux badan oo ay ku dheehan tahay aqoon iyo cilmi iyo damqasho badan oo bulshadii soo doortay uu ka damqanayo ugu soo gudbiyay golaha sidii ay dib ugu noqon lahaayeen dib ay isku sameyn lahaayeen. Waxaan doonayaa kan yar caddeeyo gudoomiyuhu waxa ay goluhu go'aamiyaan buu fuliyaa. Goluhu markay gorfeeyaan ay talada gaadhaan waxay u dhiibaan buu fuliyaa. Go'aan gudoomiyuhu keligii gaadhaa ma jiro. Golaha deegaanka degmada Berbera uu horyaala insha allahu idinka eegi doona falaqayn doona wixii aa ka garataana noo dhibtaanuma insha allahu ku dhawaaqi doonaa. Qodobka labaad runtii waqtigii ku habboonaa leh oo ah miisaaniyadii 2023-ka uu wasiirku inoo soo qoray warqad inay ugu dambeyn 13-ka August inaanay ka dambeynin miisaaniyadaasi iyadana waqtigii ku habboonaa bil iyo dheeraad ka soo shaqaynaynay sidii ay miisaaniyadda aynu u bilaabi jirnay u bilownay halkii ugu dambeysay inay marayso go'aanka gaaristeedana ay leeyihiin mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Laga soo bilaabay miisaaniyadda waxaa laga soo bilaabay hal milyan iyo barbaa laga soo bilaabay maantana deeta marayso waan idin sheegi doonaa. Waxaa inoo ballana uun inaynu sidaa bulshadeenna ugu cadayno cid kastoo ka cadhaysinayso iyo cid kastoo dhibayso waxaan leenahay anaga halkana loo doortay bulshadanana dooratay waxaan habeeyo maalin u hilaadinaa oo u raadinaa oo u doonaa si dadkan ay horumar gaari lahaayeen. Marka miisaaniyaddeenna sanadkan waxay ka kooban tahay lacagteedu waxay noqonaysaa hilaadinteedu ama udariskeedu 126 bilyan halkii tii hore ka ahayd 117 bilyan. Waxaan raacnaa shuruudeena sanadka waxaan u fakarnaa sidii percentage-ka loo kordhin lahaa iyo ilaha dakhliga loo kordhin lahaa. Tacriifad buu goluhu sameeyey, wuu ansixiyey. Tacriifadaas saadaasha laga sugayo ayaa lagaga kordhiyey halkaa. Gudaheeda wuu geli doonaa, golaha ka doodi doonaa. Waxaan jecelnahay inaan xasuusiyo qodobada inoogu cusub. Waxaan mudnaanta u qaadanay sanadkan inaan magaalada gudaheeda culays la saaro, maadaama dibadihii nin badan ka soo shaqeynay oo goobihii dibadaha markaynu tagnay alxamdulilah rabbi caalamiin ugu tagnay bulshadeenii 66 degsiimo ay tagi jirnay in adeegyadii asaasiga ahay uu meel fiican u marayaan oo biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadiiba ay haystaan intooda badan ama isgaari karaanba. Kadib markii kalfadhigaasi muddo socday oo warbaahinta loo yeedhay ayaa waxa uu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera halkaasi ka sheegay in labadii xildhibaan ee hore ganaaxa anshax marinta ahay ugu dhacay mid ka mida laga qaaday ganaaxaasi inuu ka soo qayb galo kalfadhigani maalinta berriya halka xildhibaanka kale oo noqonaya Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusufna uu ka soo qayb geli doono kalfadhiga soo socda ee 8-aad. Tii koowaad qodobadii ay goluhu ansixiyeen ee kalfadhiga qodobkii koowaad oo ahaa mudane Jaamac Maxamed Cabdi oo golaha deegaanka degmada Berbera ka tirsan golahuna ay anshax marin saareen. Golaha wuxuu soo qortay qoraal uu kaga dalbanayo in dib loo eego
ولها ديان كده مدة بربرة أو سوداني واحد دور مدة درس عرتي كفرم قيم وأنا في الجارين هنا يا أقبلان ودنا تشام محمد عبدي إن لقى أقبلي ما دامه هو كان سمي إذا لي شرفتي حشمتي هي حركي يقولها ديان كل حياة اللي مدة بربرة هقولها ديان كده مدة بربرة سلك قرتي إن كالفرديان فردي سلامات فكالفرديان تدبات فردي سلامات ودريه وكسوة قبل إن شاء الله هو أي سلكرتين سو تشيدي تا عطيها وحكس وحكابو مي سو تشيدي أي قولها ديان كا حمنا كمي دي سو تشيدي أو أه مولاني هي لغات أي قولوها أنش حمانيين قولوها دور مادام يشكمي لحايين أشرح مرين تا يسوى عن صوم مرين لام كي وحيسوت هي إن يسجنا لو دراية الحمد لله هذا قت قت قعدت على لوك هذه مدن تعال الحين عبدي واحد سديد حنوط أو دشيرة كوا سحيل إن وكل فريق كوبات فريق سلامات وبريت كسوق يوم كله سيدو كله واحد يقول هذا يعني كوا سحيل وقت قعدت على لوك لبيده وسيدات حنودا كقاتل المدن عبشين معنا حاج يوسف كالفرقة لبعض سيدات كالفرقة سيدات الفرقة كحية كالفرقة سيدات إنه كسوة غير قرار ويقول لبعض كالفرقة ها هل كالفرقة لك العفو كالفرقة كلمة كسوة كسوة غير قرار عنا معنا غير إنها بلاك أهرمتي كشاكي درينك تدك مواطنين تا المتلاك runtii ah dad u bisil in dadkooda hoggaamiyaan hadoonaya bishada la wadaago inaanu maayo go'aan shakhsiya oo gaari karaan jirin waxa ku shaqeeya golaha deegaanku waxa ayagu ay gartaan waxa soo qorfeeyaan ay soo gunaanadaan ay golaha koonsixiyaan ayay gudiga fulinta oo gudoomiyuhu golaha deegaanku gudoomiyuhu yahay ayuu fuliyaa waxaan ku dhaqnaa sida uu dhigay xeerarka qaranka uu yaala xeerar saadka uu yaala ee golaha deegaanka هذه أبان بناشة وقال مهانا كيا محمد عبد الله سوفرستي ستار تيفي بربرا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش